salaamu alaahi calaykum halkani waa dunida tv qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka xasan sheekh maxamuud oo guud ahaan baabiye sharciye iyo gudiyo u magacaabay madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo dagaal culus oo uu ku qaaday taageerayaasha farmaajo dagaal qaraar oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada buurabarde iyo qasaaro ka dhashay taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda ee suurdoonka qaranka Soomaaliya General Tuur Yare oo ku tilmaamay ciidamada AMISOM kuwa aan gudanay waajibkii ay u joogeen Soomaaliya iyo gudoomiyaha golaha shacabka oo safar dibadda u ambabaxay xildhibaano sheegay in uu dalka Netherlands u aaday arrin halis ku ah dowladnimada Soomaaliya iyo ka falcelin arrintaasi ka dhalatay qodobadaas iyo qodobo kale oo taasoo aad ku daawan doonta marka dunida TV uu diyaar garoob hadii ay tan markii kugu horeysay soo booqato ama kana subscribe saarato YouTube-ka kana mid noqoto saaxiibada ku xiran mahadsanida wana jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabi ahaanba baabiyay gudiyo uu horey u magacaabay madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qoraalka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri madaxweynuhu markuu arkay qoraalka sumadiisu tahay AKSG islaasha 504 islaasha B meenisa 12 meenisa 20 iyo koow ee kasoo baxday xafiiska aqalka sare ee dalka iyo xibnaha adeega garsoorka iyo xibnaha gudiga la dagaalka musuqmaasuqa ee hawlgelinta marinta hanaanka tasuurka iyo xeerka waafaqsan ee xeerarka madaxweynaha ugu xubaabiyay xeerka madaxweyne ee kala ah LR 307 iyo LR 308 si loo toosiyo hanaanka dhisidda golaha adeega garsoorka iyo gudiga madaxa banaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweynaha uu ka duulayaa ahamiyadda gudigan ay u leeyihiin dowladnimada Soomaaliya sidee lagama maarmaanka u tahay dhismaha loo maro nidaamka waafaqsan dastuurka iyo xeerka dalka ayuu xukuumadda faray inay u soo dhisaan labada gudi si waafaqsan qodobada 79-192 ee dastuurka ku meelay gaarka iyo qodobka 7-aad ee sharciga dhisidda golaha adeega garsoorka magacaabista gudiga madaxa banaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in la baabiyo dhammaan wixii ku aama ahaa ee ay jeereen gudiyada hawlgelintooda xibnaha adeega garsoorka iyo gudiga madaxa banaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa markuu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuuna saxiixay 9 Oktoobar sanadka 2022 iyadoo faafinta rasmiga ee dowladda lagu soo saaray. Tallaabadan waxaa loo arkaa tallaabo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay u qaaday inay guud ahaanba dowladda ka saarto dhinacyadii siyaasadda ku lugta lahaa, gaar ahaan la soo shaqeeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dagaal culus ayaa ka dhacay duleedka magaalada Buurabarde ee gobolka Hiiraan. Dagaal xoogan ayaa laga soo wariyay in ay ka dhaceen duleedka magaalada Buurabarde ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ka dhaceen qasaaro isku jira dhimashada dhaawac. Dagaalka u dhaxeeyay ciidamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa macawisleyda ayaa la sheegay inuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Jicibo oo waqooyiga uga beegan magaalada Buurabarde. Lama oga qasaaraha inta uu leegyahay labada dhinac soo kala gaaray, balse wariyaal ku sugan beledweyne oo aynu ka soo xiganay xogaha ayaa noo xaqiijiyeen dhimasho iyo dhaawac xoogani uu ka dhashay dagaalkaas. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay weerar ku qaadeen kooxo ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanaya deegaankaas, waxaana la sheegay in meedadka Al-Shabaab badan lagu arkay deegaanada ay ciidamada dowladda iyo kooxdu ku dagaalameen.
dadka deegaanku waxay sheegeen in aysan ogaa karin qasaaraha rasmiga balse ay maqlayeen diryanka hubka ay dhinacyadu isku adeegsanaya. Muddooyinka la soo dhaafay Al-Shabaab ayaa wajahay duulaan dhinacyo kala duwana oo ay kala kulmayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Macawisleyda, iyadoo kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaano ay ka talin jireen muddo fog. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay qorshe ballaaran oo ciidamada dowladdu ay iskugu ballaarinayaan deegaano xor leh oo ka tirsan gobollada dalka. Guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa u ambabaxay safar dalka dabadiisa ah. Guddoomiyaha iyo waftiga uu hogaaminayo ayaa waxa ay u ambabaxeen dalka Netherlands. Guddoomiyaha golaha shacabka mudane Sheikh Aadan Madobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka duulay garoonka diyaaradaha dancadda iyagoo ku sii jeeda magaalada Amsterdam ee dalka Netherlands. Sheikh Aadan Madobe ayaa booqashadiisa la sii shacin waxaana garoonka diyaaradaha ku sii sawootiyey xubno ka tirsan baarlamaanka. Guddoomiyaha ayaa kulamo la yeelan doona madaxda dowladda Netherlands, gaar ahaan dhigiisa dalkaas oo uu kala hadli doono arrimo la xiriira wada shaqeynta Soomaaliya iyo sidoo kaleete dowladda Netherlands. Wararka aynu helay ayaa sheegay intuu ku sugan yahay dalka Netherlands uu doonayo inuu dowladda dalkaasi kala hadlo arrimo muhiim u ah hanaanka dowladnimada sida ay sheegeen xubno kaagdhow. Dhanka kaleetana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kashafay heshiis halis ah oo Aadan Madobe u aaday dalkaasi. Xildhibaan Daya Axmed Cumar oo ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ayaa qoraal uu soo geliyey mareegtiisa gaarka ee Facebooka oo kaga hadlay xoga sir ah oo uu sheegay inuu ka helay safarka madaxweynaha. Waxa uu sheegay xildhibaan Daya in socdaalka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ay ku hoos duugan tahay arrimo jinsiga oo hay-ad kirishtaan ah ay casuumaadu soo dartay. Xildhibaan Daya ayaa uga digay arrimaha diinta Islaamka ka hor imaanaya guddoomiye Sheikh Aadan Madobe inaan la aqbali karin, isla markaasna Soomaaliya aysan ogolaan doonin in ay qorshahaasi laga hirgeliyo. Qoraalka ayaa qeybta dambe loogu baaqay culimada Soomaaliyeed iyo indhargaradka bulshada inay ka digaan halista ka imaan karta heshiiska guddoomiye Aadan Madobe uu soo saxiixi doono, balse arrintaas la taliyaasha gaarka ah ee guddoomiyaha golaha shacabka ayaa gaashaanka ku dhuftay, waxayna sheegeen inay tahay mid been abuur ah oo guddoomiyaha golaha shacabka looga been abuuranayo iyadoo la doonayo in la iska indhatiro casuumaadda uu ka helay dhigiisa dalka Netherlands. Warka ka daawanayseen Dunida TV waa igintaas, sidaasi nabadgeli.